in fact waxa weeye anuu shakhsi baan ahay meel kasta oo dalka ma tegi karo laakiin wasaaraddu meel walba way gaadhay warwad waxa weeye maalintii xanuunku ku dhacay ee laga soo sheegay gurmad baanu galay agaasimihii guud waa kan daawooyin aada u tiro badan iyo shan dhakhtar oo ilaa hadda ku maqan ayaanu u diray buuhoodle waxaan waqti badan u gelinay buuhoodle dad ku dhow 4,500 baa xanuun ku soo dhacay oo 5,500 baa maalintii la keenayay dhimashaduna way ku badnayd marka arrimo kale oo iyada laftigeedu dabada naga wadana way jirtay oo ah inaan dadkan tusno somaliland ahaan inaanu nahay dadkoodii iyo dalkoodii masiibo aada u weyn baa ku dhacday warwad iyo meesha la dhahdo goljanno qoriluugud belidhiig xaaji saalax ruqsi intaba xanuunku ku dhacay taleex intaba waa nuu gurmanay marka waxaan malaynaya warwar waxaa ka maqan un tegistaydii tegistaydana xarunta caafimaadka gobolka saraar waxay ka tirsan hoos timaadaa gobolkan togdheer isduwahan baana maamula muddo bil gudaheeda maamulaha caafimaadka gobolka saraar xilka waa loo dhibay xilkana waa laga qaaday dadka deegaanku eedeymo badan bay jeedinayeen adiga iyo wasiirka maxamed xaashi ku jeedinayeen sidoo kale waxaa jira sababo soo baxay oo laleeyay talow ma hogaamiye xisbiga wadaniya oo meesha ka joojiya awgii baa lagaga qaaday xilka maxaa sababta xilka lagaga qaaday ma noo sheegi karaa okay horta aada baad umahadsantay su-aasha waa u baahnaaba in la weydiiyo waxa weeye horta xirsi wuxuu ka tirsan yahay xisbiga wadani wax xiriiroo aniga iyo maxamed xaashi iyo xirsi ka dhexeeyaana ma jiro laba xisbi baanu kala nahay qof shaqaala ah oo xirsi isagoo amaawir fulinaya u diiday dhakhtarkana kamaanaan erinayn waa sheeko beena iyo dacaayad lamana eri ninkaa ninkaasi waa district medical officer waa xilkii loo magacaabay welina wuu hayaa gobolka saraar waa gobol waxaan u magacaabay isduwaha caafimaadka isagu degmaduu ahaa gobolkuna kama tirsana gobolka togdheer xarunta caafimaadka ee togdheer caynabo program ka socda baa hoos yimaada isduwaha laakiin gobol ahaan markii horena soolbuu ka tirsanaan jiray iminkana waa gobolka saraar isduwaanan u magacoona ninkan ninkii hore ee la magacaabayna wuu joogaa ee lama erin shaqadiisuna waa hayaa ahayd inuu yahay madaxa caafimaadka degmada waxaan magacoonay nin ah madaxa caafimaadka gobolka ree saraar ay u baahnaayeen aadna waa mahadsantay qaarkood ayaan waxaanay lahayn ambalans inta badanna waxay shaashadaha ka daawadaan wasiir samsam cabdi aadana ku wareejinaysaa ambalansiyo oo deegaano ka tirsan gobollada galbeedka lagu wareejiyay maxaa sababay in deegaanada gobolka togdheer degmooyinkooda oo qaarkood degmooyin waaweyn yihiin ay ambalans ay laayihiin weli okay xabiibow waxa weeye dalkeena resourcekiisu aada buu limiter u yahay wasaaradda markaan la wareegay 17 ambalans baa dalku dhan yaallay maantana waxaan maa gobolka togdheer toban way ka badan tahay sagaal baa yaalla mamaqaas wasaaradda markii la yidhibayna 17 baa yaallay dalkao dhan iminkana gobolka togdheer 9 baa yaalla meelaha muhiimkana way noo calaamsiinay sida degdega ugu baahan ambalaaska dowladduna ama wasiir samsam ha noqoto ama madaxweyne ha ahaado ama aniga ha ahaadee waxaa dhammaantii naga go-an in meel kasta oo loo awoodo ambalaas la geeyo waayo ambalaasku waxa ugu muhiimsan iminka maanta wax maraya ambalaasyada dalku wax marayaan 79 7-iyo-toban oo anugu yimi insha allah waynu sii kordhin doonaa laakiin ma siyaasadaysnaa ambalaasyadu gacanta dowladdana aada bay tabay adiga socodkaagu kuma badnay
gobolka Togdheer haa gaar ahaan degmadiisa burco ama caasimadiisa shaqo maanta ma kormeer kaliya haydeen mise wax gargaar ah u soo diro dadkan xanuunada lagula tacaalo horta gobolka Togdheer waa runta xanuunada uu aad bay ugu badnaayeen abaarta abaartu meelaha ay abaartu sida xun u heshay kamid ah xanuunadana waxa keenay abaara wasaaradahan waxba kama aanan garanayn wixii aanu awood lahaynna gobollada bariga ayaan isugu geynay siiba gobolka Togdheer iyo gobolka Sool oo isna number 2 giisa ahaa xagga xanuunada waxaan ninkii jiray yidhi hayna waa iga intaa hagarana waa igu wallaahi waa iga wallaahi waxba kalama aanan harin burcana ninkii aniga wakiilka iga ahaa gobolkan baa joogay isduwihii oo aan fariisan oo ilaa iyo buu hoole waxa uu isduwihii ugu horreeyey gobolkan soo mara 7-10 sano Soomaaliland jirtay ee buu hoole tagay waxaana geeyay wadaninimo iyo damqasho uu ka damqaday dadkiisa xanuunsanaya isaga laftiisa shubanbiyood ku dhac sidii dadka u dhex wareegay dadka buka u dhex wareegay waxaana waxay ku yimaadeen unde qeyladhaantayadii waad ogeydo iyagoon iman halkan aanu ku xakamaynay xanuunka iskuulkan tan dadka ardayda ka fasaxnay marka way jirtaa wax badan aynu jabayna ilaahay baa inoo keeni doona laakiin waxa aan awood lahayn dhimasho waxaad ka garan kartaa xanuunka siduu inoogu dhacay iyo sida dhimashadu u yartahay waa un dadaalka iyo ilaahay oo inagu gargaaray aad baa u mahadsantahay.